برنامج كل صعدة كان بدأ مدوغ أو هجامين أيها جنرال عبد الله حسين جورد أيها السو جارسي وغويجا أمريكا وحنا صعدة كجنرال ككوه ليه سراكيل يا جنرال كلاه أيضا كواسو يستعجل كاميرا دلنت أن بدأ مدوغ يقل جدود كولومبوس أي كلاكل من هالدور كتشالية دا وحنا كور بحيان حالات ضدل كيجد صعد كان بدأ مدوغ واي كل ما أنت هيجل جدود وحي رجوعنا أحسن كموجي أن بدأ مدوغ يجو حالات قطرة كتل مامي حيث jiro gobolka galgaduud waxay ugu baaqeen shacabka iyo qurbo joogta mudug iyo galgaduud in nabad loo istaago lagana qayb qaato shirar looga hadlayo nabad oo dhawaan qabsoomi doona xubnihii jaaliyada ee ka soo qayb galay kulankani ayaa taageeray socdaalka nabad ee jeneraalku hoggaaminayo isla markaana waxa ay ku tilmaameen inay garab istaagi doonaan dhan walba a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا إن practical I'm a practical implementation and ownership kaada iyo mulkiilahaadu ay bulshada leeyihiin walaal isu xilqaamay aan waxaan u maleynayaa markii ugu horeysay aad baan u bogaadinayaa mahad gaar ah waxaan u celinayaa madaxda iyo masuuliyiinta inoo kala yimid Toronto and Boston iyo ilaa iyo Soomaaliya geeska Afrika gaar ahaan honorable general Gordon ciidanka cirka ayuu kamid ahaa bayload buu ahaa maalin baan markaa waxaan ku kulanay in halka fadhiyeen inala joogeen kala baaqana maalmaha la magacaabay madaxtooyada sheekad dheer oo taariikhda Soomaaliya iyo wuxuu jiclaan lahaa iyo wuxuu soo maray oo naga sheekay maalmaha ka bacdi waxaan arkay asagoo la magacaabay wareedda ninkii sheekada badnaayo waxa idin ku dhirahay waa la magacaabay bal wuxuu ku sheegay inuu runka ahayd in kala tabal fiiri baa isiriyo dhowr qodob baan iska khulaasaystay waa fiiriyay ayaan baan markaa isha ku hayay shan qodob baa ugu muhiimsanay sheekada tirada badnayd nabad mudug baa ka koow ka ahayd ciidamada Amazon ee jooga Soomaaliya markii ay rabaan in meel ay fadhiyaan xaruna laga wareejiyo xataa ma hawlgalaya meel kale la dejiyo waxay ahayd inay wasaaradooda difaaca iyo taliyahooda ciidanka waddankaasi amarka uu soo bixiyo waxa laga yaabaa markii amarkii go'aanka ay soo helaan inaan baahidaas ay bisii jirinba waxyaalo ka cabanayay bay kamid ahayd een saa ogtihiinna maalinkii la magacaabay baa ugu dambeeyay amarka markaa hadda waxay ka qaataan gudaha oo waxyaalihii ku guuleystay bay kamid ahayd gaalkacyo waxyaalihii ku guuleystay bay kamid ahayd qodobadii safarka nabad oo aad wado adiga xiyaarta kula socoto aad baan soo dhaweeyayna nabad waa wax qiimo badan weeye waliba dhinac aad ka wado dhinac adduunyada aakharaba ajir laga helayo weeye sababtoo ah waxa dhagaha nagu soo gaarayaan wax sahlan maaha maan walba nabaddu sideedaba waa furaha nolosha haddaan nabad jirin nolol ma jirto jabaalka ilaahay baa kusoo guuleeyey hoolo badan uu soo qabtay in kalena waa u dhimantaha iyo ragga la socdaba waxaan leenahay jaranaale war badan nagama buuxo war aduu kaa buuxa waana kaa dhageysan doonaa waxa kugu dhintay wiilkaaga boqolowga ahaa adiga iska dilay oo kaa dhimayna adigu kaa dhintay weeye marka dadka arintaasi inaan soo afjarno saraakiishii inay mar kale dhahaan cadowga dibaddiina waa difaacaynaa ku weynana inaan ma aragtay dhiigga daadanayna inaan joojino aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin mudug haddii nabadu ka dhacdo soomaaliya nabad baa ka dhacda tuulo kamid soomaaliya kamid haddii nabadu ka dhacdo nabadba soomaaliya ka dhacdo miyaa isku diidanna marka waxaan rabnaa inaanan light u qaadan si fudud aan u fahanno arrintan culayska ay leedahay
يمسك على هذا وحنا ما هو رأي ما أنت إيش يجاي يجاي ولا سو شيء جاي إن ده اللي يري يري وجدية على أبو رأي مجالد قال كايو تيمم جدية جدية إذا هوس يلا وبدك شيء سلي يلا شو حلو أنا كأب سنينا أنت عندك على شوك تاني أنت خلاء وإذا لو ودي هوس هذا أما قبل كي شوك تا أما دبده شوك تا وكسر شيء ده قبل كاس يا أنت كلو درس كله على داس وطبعاً يساعدني في ده إن هذا ماشي نكوهاي سان نمداس كوهاتش سان من آدي نكوا أتصنينا وأنا وح فرحض له ووح معها وحتر وعدتك تحس مساسا النور إن كوا أتصنينا إن كل بورينينا وعمرك يكسر قبل قبيني يا لا والله أنا ورجع أنت سكر عاد سونغال لكن لا والله جنرال عاد بن سونغانا أنا قوي رجال بن سونغاني وعاد بن يروه أنا كسر دار على مرة ما هو عينه وعجيهين سمعوا هيسو هيسا لولا كره هيسو حق لولا كره هيسو لول هذا لدوينه هيو لول كده هيا عيل بان يسكو هيسا عشين بان يسكو هيسا واحد سمعوا يسكو دليسو لول وارو بقولك بس عاش أريد أسمعك een labaas arimood markay daawadooda waxaan leeyahay saddex arimood baa u daawaa een marka koobaad een ninka la yiraahdo qaaliga wadaadka qaaliga een waxba ma qaban karo haduu sa dawlad iyo fulin hayn qaali markuu qaaliyo markuu booliis haysto fuliyo wax een markaanu hadda nabad doonayno hadaan fulin haysan wax noo qabsamaayo waa yaryihiin fulintii markay yaa laga rabaa waxaan isleeyahay dawladii Soomaaliya soo maray burburkii kadib way ku fashilmeen إنه الصومالي مديان إنه يسكر هاتشان إنه دبشوي وقبتان وياي أيق الدولة أو فلول لكن السفر كنا بدأ واسير جرنا قدر متانا أول لم تاي أو معناه إن الله نهزت أو ذا قاب تقاب كاسو متانا خص عبسن إنه جار أمد الصومالي متانا أسو سفر هاي خص على أو سفر هاي أبو نهدي الله نهزت متانا أو بلا بهوش شخص مرك إن قبل هذا ما عند الغشة كذا بتوقع مهم وهذا قال كأي متقنا أي مركز هذا معناه كم تهاي أما متقنا أكون يرتب متقنا إنه حتى لو كان حتى جذا أي متقنا أي جبلا إسق قبسي جا أي دقالة سك أي أولي وش عظم مركب ولين معناه لقى ما يشين متقنا مرك على أي حال وحرنا إنه حوج صارنا أنا يا قيب كأ مرك عرفت هذا إنه أو معناه بهنا متقنا دقاله بهنا أو ضد كم متقنا خط هاجر إنه إذا قال ما هذا المحل إنه متقنا نبغى أبان وهي قرن كأ وإدي صوتها برتاي oo la idin maal gashay baad haysan dadkiina inaan nabadaysan waana wixii qure maanta Soomaaliya u baahnayd inta waxaan ku darayaa anuu qoladayada markay qurba joogta maxaynu kaga qayb qaadan karnaa oo ku taaqulayn karnaa intaan soo labisano inaynu u sabcino dhageysano wax micnaa sameyn mayso waxa ugu yar oo aynu tari karno waxa weeye dhaqaale aanu ku bixin jiray meelaha la isku laayo labada dhinac aynu joojino iyaga u wareejino intaas aan sameyno ciidamada furunta iyo xuduudaha inay ilaaliyaan baa loo dirjiray لكن كل نفتي يروح كم تاعي مهمد عيلها بهاي إياه تستي إلى شعر كوسة حدا وإنه وده كمل دليا بركة هذه يا دوري سودوين يا ويركم هتسيهين وحنا أتصر يا رير كولومبس سيجارة مهم الوجود تاعي قردين وجيهايو وحي عن فر لهين يوحي ترجليا ديبي لهين بقى waxaan maleeynaa jeebka uu buuxinayeen saasi waa inuu wixinaa guuxayaan ku shubi doono insha Allah dhibaatooyinka soo aray ka jira oo dagaalada iyo isdilka iyo qabaailka ee dadkeena qurbaha jooga qaybta ugu weyn baynu ka qaadanaa waa maal gelina saxaafad iyo waxaanu ku furaa iyo barabulsho had soo kordhay oo dhibaato YouTube iyo waxaas oo dhan oo halka laga huriyo een in nabadii liir wararto een culkoorif mulugu deeyaa liir in maanta torag saraakiil oo general ah oo dadkii dalku soo halgabay ay maanta dibadda yimaadaan oo yiraahdaan een annaga nabadii ka shaqeynayna oo dibadaan ka soo bilaabayna waa farxad kale to ogoliya caaw halka aan marqaanti u nahay weey waa qabdiyad aad u weyn oo anaga oo dhan noo wada benefit waa garan kara hadda la joogo magaalada maana gobolka midug dagaal badan ba ka socda Soomaaliyo buu ka socda laakiin waa in meel laga bilaaba qadiyadan hadda caawan ka hadleyno oo maanta soo gaartay North America ma hamida anaga bilaawnay waa mid laga bilaawo dadkii gudaysi laakiin la soo gaarsiiyo laakiin waxaan u istaagnaa arintaas inaan ka shaqeyno waxa kaga mahadcelinaya sida wanaagsan aan noo soo dhaweeyeen waxaan idinka rajaynaynaa inaan wada shaqeyno marka waxaan codsanayaa meeshii aan
ديال سبردان هاي أنو وان كاميرا هاي أنو كتشري تشري لأ محمد بن لما شايق لأ دون كنا بعد ديال سيكي تشري حلق اسكتا عسوان قولة تشنة إن أن أبدن له نبط إيو أداء الليست وحكا لبا ماشي ديال كي أولاد دين أبدن النبط نبط داسنا إن نغطو مالسيج كان أو يميد جنرال قرد إيو تيم كيسا أو يميدين أو وضن يميد وإن أن كبدن لا ورنبط ورنبط سيئي صومالي نبط بلاوت حتى قال كعين إن حنتي سموه amaalaha la dhaho meeshii ka bilaabatay dagaalka Soomaaliya haddana waxaan rabnaa inaan ka bilaawno nabadda Soomaaliya had inta aan safar ka wadnay oo aan ka shaqeynay magaalooyin badan waa soo marnay aniga hadda sanadkan kaliya waxaan umulnaa 20 wadan aan soo maray ila 2024 kaliya intaasna meel kasta waxaan gaarsiinay dadka nabadda haddii aan ugu sii socdaayo meel kale waxaan socdaa Afrikaas ah adeermo kuma miskiin oo keenay waxa ay xoog geliye nabadda nabadda ayaa lagu liibanaya marka waan ogeynay abaabulka dadka iyo wacyigelinta iyo inay waqti qaadanayso time qaadanayso aniga marba caawu ma soo istaagin aan qudbadeeyo wax badan oo shaqo la soo qabtay waxay ku jirtaa jira ku xariir xitaa shirka marka la abaabulayo gabdha recommendation si iyo xariir noogu hormariya ay su'aalaha gadaal aan ka qaadan iyo dadka ma taqaanaa inta saasan jeclaan lahaa wax badan oo detailsan waa helayno information shaqo badan oo la soo qabtay ogaal leedeen shaqo badan way dhibantahay oo gobolada kale to dhan inay nabada gaar gaalka cayo waa idin sheegay nabad ba ka jirta een waxa way walaa taziru wazirata wazira ukhra ku celcelinta ku celcelinayna waxa way inuu dheeraado nabad gelyada ay haystaan weeye laakiin gaalka cayo nabad ba ka jirta waa ognahay dhibaatada halka ay ka jirto ee galmudug bay ka jirtaa waliba labada dhinac gaalka cayo inta ay xukunto hadda dagaal ba ka jira colaad ba ka jirta laakiin waxa ka weyn mid kale mid yar iyo mid weyn ba waa mareyna meel walba waa tagayna geedaha hoostooda u seexanayna waxa ciidan ma wadanayno odayaasha iyo wax garadka ayaa noo noqonaya ciidan iyo protection ilaahayna waa taba saaranayna marka waxaan rabaa hadalka inaan ku soo gabagabeeyo idna uma maqna ceelna uma qodna Itoobiyadii aad ogeydeen oo aan ku qabsannay muddada yarba maanta nala ka yureynaya waxa keenay 40 sano oo nala curyaamiyay oo international community-ga ayna curyaamisay maantana dhibaatada Soomaaliya jirta dowlado badan oo muslim iyo gaala leh ayaa ka dambeysa waa heshiin karaan nabad daris bay noqon karaan walaal bay noqon karaan war waa isdileen oo waa isdhaceen oo waa isxanteen oo waa isxisteen oo waa kala guureen ilaa iyo maalintaad weydeen ilaa maantaeta ka dhexlana way socotaa oo waa mid hadda gabadhu sheegaysay hadda aad moodaa inuu soo karaar qaatay oo waxa aad moodid ba in la yidhi war waa 1991 oo dadka ay ciise u qabeen meesha la yidhaahdo dagaalada hadda gobolkan la yidhaahdo galgaduud baa ugu darasay sheegtay waa runteed wey waxaan u kala qaybinay marka labo waxaan nidhi inaan dadka Soomaaliyeed nidhaahno war nabda oo weliba gobol gobol u heshiiye gobol gobol oo gobol kasta intay isku laabto waayo haddii la yidhaahdo qabiilha loo heshiiyo waa lasal gaari waaye qabiilkaa tiraahdo maa heshiis ha heshiiyo kii kala masayraaye laakiin gobolku qabiilkao dhan baa ku dhan qabiilkao dhan baa ku dhan arrinta labaadna waxay tahay waa gobolka mudug gobolka mudug sababtaasaas u leeyahay waa laba arrimood weyn mid waxaa ka bilaaban oo hadda 2017kii sidii uu sheegayay muxuu ahaa ninka la yiraahdo Shariif 2017kii waan ka bilownay nabad muddo 5 sanana way socotaa nabadaas ilaahay mahadiya ka gaartay 1 sano markay nabad ku joogeen oo ay nabad qaateen ayaan ku laabtay markaasa waxaan daysaday 1 sano dayn ah oo nabad hadaysaday dadki waxaan wardayn isiiya nabad 1 sano isiiya sababtu maxaan saasu daynta uga qaadanay waxay ahayd hadday 2 sano nabad ku joogaan dagaalka waa iyagaa diiday waxay leeyihin maya adeer waa arigaa soo gelina wax ka niga daah waana dhacdo waa mid hadda 5 sano maanta sii maraysa waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celinno nabaddii ay 5 sano ilaalinahayeen odayaasha dhaqanka
dhalinyarada isdhexgalka dumarka maamulada meesha ka jira iyo dhamaan inta wax garadka oo ka shaqeynaya ilaalinaya nabadaas madow runtii waa anigu waxa ugu dambeysan olma yara waagaasna waqtigii waxay ahayd I think kala xirnayd waxaan tagay last time 2010 kii ba hal mar safar ku tagay anigu waqtigaas high school ka soo baxay marka waqtigaas waqtiga kala xirnayd bii ahayd meesha marka waana isku dayay dhowr jeernaan dhaafo runtii dad badan bay ugu dhahay way adag tahay in safarka la dhaafo marka waa aad baa ugu faraxsanahay runtii horumarka la gaaray muddadii koobnayd jeneraladu sharafta leh ay ka qayb weyn ka ahay runtii in magaalada isku furo bulshadan hadda si sharaf leh ay ku wareegaan si nabad ah ganacsi isdhaafo oo wax aad iyo aad lagu taageero marka anigana waa reemidagu abtiyaashay raxmatullaahi wabarakaatuhu ilaahay ajri xasanaad ha siiyo waftigan ballaaran ee soomaaliyeed ee afkeennii ku hadlaya hooyo oo ah madaxdii xoogga dalka soomaaliya iyo madaxdii soomaaliya oo caawa meelo fogfog idinkala hadlay oo idin yidhi ilaahay amarkiisi qaato midooba haddaad midoobi weydaan waxaa idinku dhacaysa saddexdii dibi kii caddaa kii madoobaa iyo kii gaduudnaa waxay idin dhaheen fariintoodu walaalo isdilay isdooxay islaayay xabaalahay badiyaan intaan maqlaynay ilaahay wuxuu ammaanay dadka hadalka dhagaysta alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana kuwa warka dhagaysta oo wixii fiican oo faa'iidele ka qaata ulaa'ika alladiina hadaahum allah wa ulaa'ika hum ulul albaab waa kuwa ilaahay hanuunshay waa kuwan caqliga leh the people of understanding ilaahay anagu anfaco waxay ka hadleen si gaara nabadda gobolka mudug waa gaalkacyo waqooyi iyo koonfur anugu barxaley iyo suusaxley ma dhahayo waa idinla kaftaba yaraalaha gaalkacyo hadday noo hagaagto ilaahay idankiis meelaha kalena waa noo hagaagayaan waxaa kaloo la sheegay galinsoor galdogod cadaado caabduwaaq siisoco hiiraan dhuusamareeb gurceel xeraale meel walba bay ka hadleen waxay kala hadleen halkan dadkii fadhiyey nabad iscafiya laydin yidhi laakiin waad qosasheen tarasantaha iyo shilkaha iyo baasuukaha iyo dhishiikaha magaaladan baa laga diraa war ma been baa